marka dadku waa in mar walba la xusuusiyo la yiraahdo war adduunyadani waa wax yar ku kasto iswaalwaal adduunyadu baa ka badan meeqaan lahayn war wax yar la usuga ayagaaba iska tagaayo qofkaad nacdo ummadeena soomaalida waxaa xogaa lagu kari leeyahay inay kala saaraan shaqsiga iyo dhulka hadday shaqsi nacaan dhulkiina way nacaayaan hadda bay dhawaa ku waxay imaan shaqsi nacaan moogtahay oo saas oo kala markaas waxa uu leeyahay magaalada bay dhawaan ka guuraani oo maxaa uga guuray maxaa magaalada ma iska joogti yaani waxaan kala saari kari leeyahay maamul ama qof iyo dhul waxaa la rabaa dhulku waa dhulkaagi magaaladu waa magaaladaadi wadanku waa wadankaagi qof ma nacday tusaale ahaan qofka asaga maalmo u tiri adiga kow laba saddex la u dhaa adiga maalmo ka bacdi waxaad arkaysaa qofkii oo iska tegay tijaabo badan waanu haynaayo mid kasta oo maalin maalmaha ka mida faraxsanaa oo bilowga ku guulaysta doorasho markii telefishinka lagu qabto bal dib u fiiriya facebooka dib u gala madaxweynayaashii iyo markasta kooxdii guulaysata maalinka dhow natiijada lagu dhawaaqo iyagoo gacmaha taataagay oo guulaystay haye markii la guulaystay waxaa rabaa markay la yiraahdo guusha waxaa la baqaal lagu daraa soomaadu waxay waydiin guusha baqaal lagu daraa haddaad guulaysato waxaa la rabaa inaad baqatid baqasho maxaa la yiraahdaa inaad dadkoo dhan inay kaa adag yihiin ogolaato maxaa la daadan baqanin oo soo taagto waa lagaa kala daadinayaa waxaa la rabaa sida waxa weeye mucaaradka iyo qofka maamulka haysta waxaa xoog badan mucaaradka qof meel haysuun baa ugu tabardaran maxaa yeelay dadku rabaa dadku u baahan yahay dadkoo dhanna wax la wada hayn karo oo la qancin kara ma ah marka suu u naxaay maalin walba kooxdan amay fakata kan amuu xanaaqaa ka amuu saas yiraahda kas waqtigan uu ku socdo oo laysu tirinaayo hadday cadaawaddu sii socoto isnacaybku uu sii socdo la sii socdo qofkii derbiga wuxuu ku tagayaa asagoo maalmihiina ka dhammaadeen dhulkan waxbuuna uu oolin markaasa wax kasta intuu isku dayo suu usoo noqon lahaa soomaalina waxaa lagu bartay ruux mar hadday arkaan maba soo celinayaan marka bal hadda haddaan naharnimay oo kuwan jooga ma soo celinaa kuwa ku dhahay maxaafidaa tahay marka bal u kaadiyo waxaan filinaynaa yacni hadday mar arkaan soomaalidu qof maba soo celinayaan ummadaha kale waadaateen maraykanka soo waddankaas dhaqaalaha iyo militariga iyo xoogga lama ah madaxweynayaashooda inta badan afar sano markuu dhammaysto way ugu celiyaan maxaa yeelay afarta hore dhan waxay leeyihiin waa intuu la qabsanayay oo dhinacyadii iska fiirfiirinayay oo jidku xaguu iga jiraa iyo xaggeen maraa iyo sa markuu afar sano dhammaysto oo hadda shaqo qabasho uu diyaar u yahay way ugu daraayeen waxay leeyihin sii wad laakiin siddeed sano ka bacdi ma jirto ma loogu daraayo laanna qofka siddeed sano hadduu joogo wuxuu maskaxhayay horumar hayay wuu geliyay waddanka haddaan siddeed sano ka bacdi ama toban sano ka bacdiba haddii shanshan laga dhigo aan laga qabanin sanadka kow iyo tobnaad wuxuu bilaabayaa dib u cunis intii uu soo dhisay markaasuu wuxuu ku geynayaa marka dambe suu u wado toban kale uu ku darsanayaa kow iyo labaatan markay sii marayso laba iyo xag ay marayso from zero la taagan yahay marka intayna halkaas gaarin oo tobankaasi uu joogay oo dhisid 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 kor uu soo socday halkaa markay gaarto yaa waxaa leedahay waad mahadsan tahay sanadkaad ku jirtaa weligaa ma dhacaysid halkaa iska joog laakiin iska wareeji innaga caqliyadaas keligeenna maha waa afrika oo dhan caalamulislaami wax haysta madaxdooda ummadahadda maxaa halaagay yacni waa halaagay waqtiga dheeray madaxdu iska joogayaan haddii fursad la siiyo oo loo kaadiyo wax yarna aan looga dhigin waxoogaa yar ku kala waxbaan gaari lahayn waad ogeed hadda madaxweynaankii ka horreeyey afarti sano markay ka dhammaatay asagoo leh warqabyo ninkeeda dhammaystiray wax yar ii kaadiya yaa waxay yidhahda horta maxaad u qabyaysay adigood u dhammayn weyday xaggee lagu dhammayna waqtiyaagu yaraaba aniga hadda leeman fahmay oo sheekad meesha laga jira maad ii kaadisaan maya marka meesha waxaa rabaa in la helo ulubaqiyatin dad yacni fiiri dadka oo maslaxada ka shaqeeya dadka wax doonkaa ma ah ayaga meeshaan kursiga iyo waxa la isku eryanaya ma doonayaan laakiin waxay doonayaan waddankooda oo dhisma inay arkaan marka haddii la helo ummad iyo dadka xumaatada ka celisa ulubaqiyatin dad caqli u saaxiiba oo yanhowna can ilfasaadi fi lard fiiri fi lard yaa la yidhi moogtahay shaqsi lama dhihin magac lama sheegin waxaa yanhowna can ilfasaad fasaadku soo kama dhici karo ku madax ah ku aan madax ahayn yacni fasaadku mar walba wuu dhici karaa waa bini aadama loo yahay haddaan la helin marka qof yidhahdo war fasaadka inaga daaya oo la yidhahdo maya waad saxsan tahay ku sii soco dadkii waa la isla degaayaan nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku tilmaamay dad doon isa saaranoo hadday xumaatada iska qaban waayeen way isla degaayaan marka waxaa la rabaa dadku kala aragti duwanaanayaan markay aragti kala kala duwanaado yacni in laysu sabro laysu dulqaato odayha wuxuu yidhi wanamayahow
وحمجرن لينه وان استلجرن لعنه بالقف البرائي سفيري وحور رباسيه وقف يعني لا تهي أسجى قف دقنه وحبان جرين دين ما هدي كلام موقف مونا قاتم با ميت ككلي كسر جيدا وحمجرن لع أسمو حسلي هون ورملها هل كان يكف عنان لهيد مارك انتي سال الله أركو وكل جن سكوا ضدر وحمجرن لينه وان استلجرن لعنه وحالهم كأنه استلجرنه هدان استلجرنه واكس dadka ka maskaxdoodu waxa la yiri ragga maskaxdoodu waa sida mudac oo kale mudac mudac waa wax soo taataagan mudaca soo taataagan hadii aan isku dhinac loo wadin uu isduraaya marka dadka aqaliga leh waxay keenaan maskaxdi mudacaasi soo taataagan ee aragtida kala duwana isku dhinac u kaxeeyay oo wadanka horumarkiisa isugu geeyay oo wixii la isku khilaafsan yahay dib isaga dhigtay kaas al raba marka halkaas misil gaari kan laabta ma la furi karaayo wadanku inuu naga wada dhaxeeyo siyaasadu inay naga wada dhaxayso dad gaar ah ma jiro ku maanta duu joogo bari ma joogo laakiin inta la wada jooga waxa la rabaa qof walba inuu horumar ka shaqeeyo halkeed soo gaarsiinaysa meeshii kii kale uu ku joojiyay inuu kii kale ka sii wado meeshan waa qori isu dhiib qof keligiis wax qaban kara ma jiro waa in saali soo gaado juhdiga ilaahay ha barakeeyee qofba in buu ku leeyahay mar badan ka sheegay habar cajuuse oo sagaashan jir oo sakaraad oo sariir saaran yaasay u taahaysa habeen walba aahda u haysa ye habeenkii dambe way dhimatay markii maalinkii la soo duugay habeenkii ku xigay gurigii tuuga u soo dhacay ilaan duqdii waayeelka ahayd dadkaas waardiyay ahayd tuugu markuu soo dhawaadaba eeda markuu maqlo yaa wuxuu leeyahay gurigan waa laga soo jeeday isku gelin habeenkii ku xigay duqdii ma qaylinayso darbiga uu ka soo booday alaabtii u dhashay qof aan wax qabanaynin ma jiro marka lama kala maarmee walaalaha la yahay wadanku inaga dhaxeeyay qofna yaan la fogaaynin qofkii oo midna asaga wax tabanaya waxaad ogaataan qofka wax tabanaya wuxuu u baahan yahay inaad loogu naxariisto qofka wax laga tabanaya waxa la rabaa dulqaad badan inuu yeesho Soomaadu waxay ku maamadaa walaalka haday aan dhuuftaadu gaarto gacantaadu ha gaarto bimaana haday aan dhuufkaaga fakato aan arkayna aan dhuuf aan ku tiftid gacanta intaad gaarsiiso oo aan dhuufti ka tirto wax kalena ugu dar oo wanaaga waxa tirada waan ku xumay raali ahaw laakiin haddii aan dhuuf ku tufto Allaah ugu sii darto waa uu isku sii dhamaanaya quraankeena in badan wuxuu ka hadlaya walaa tastawil hasanatu wala sayya idfa billati ahsan culimada in horsaas ilaa Abu Hanifa waxa aniga soo caynay yu gurigiisa soo gaaray wa isgarab socdan caytin uu ku wada albaabki markuu garaaci rabay uu ka isteeg albaabka Abu Hanifa muuna garaacin waa gurigiisa wuxuu ni albaabka aan rabay inaan garaaco waana la iga furay hadaan garaace haday cay wax ku dhiman tahay dhamayso kisoon ku sugaayay fil firdul qadkas albaabka intaan la furin laana hada la furo waa la iga furo oo aan galo waxaad caysa ma helis marka waxooga baan ku siinay fursad ay waan istaagi bal wixii caayo kugu dhiman igu siida marka dhamaysato bas iyo golow inaan gurigeyga iska galo mid kale wuxuu leeyahay ila saas ku laha markaas oo marka ii keenayso boosto uu soo isticmaalay miyuu waayo adiga aan ahayn mid kale wuxuu ku hebel wax ka sheegay markaas wuxuu haduu iga sheegay buugiisu qoranayay adi buugeyga maxaad karataa asaa waxa uu iga sheegay buugiisu ku qortay hadoon waxa la dhigi doonaa iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba kitabkaaga akhriso marka ani hadduu asaa xumaan buugiisu ku qortay aniga ajri xasanada ay socda marka maxaa marka waxa rabaa marka in dadka jawi loo sameeyaa horta bal in la israali geliyo la isu sabro la isu dulqaato inkastoo soomaalideenu cunfiga ay jecel yihiin soomaalidu waxay jecel mootay deganaanshaha iyo walaaltinimada nacasnimada u yaqaanaan laakiin nacasnimada ma aha xaqiiqadu waxay tahay waxa nacas ah qofka awood iyo xoog iyo walaalka uu fogeeyo walaalka wax yeelaya isticmaala kaas aan nacsa waxaan la yiraahdaa isticmaal quwa xoog in la isticmaalo waa xalul caajisiin waa qof tabar waay fircoon anay muuse intay wada xajoodeen yaa xujadii laga bediyay fircoon waxba uu sheegi waay ana rabbukumul aala buu taagan yahay markii la cadeey maxaad rabbukumul aala aad ku tahay wuxuu cadeeynaa male laakiin ilaahay markuu nabi muuse uu ka sheegay ana rasuul rabbil caalamiin qaala wa ma rabbul caalamiin قال رب السماوات والارض وما بينهما ربي قال يا رب وعدي مركي دمه و خني وركاس ما قاني اني فرعون دهايا لين اتخذت الها غيري لا اجعلنك من المسجونين هداد اله كلا سميست وان كخرايا ور وحاس ور ما او لو جيتك بشيء مبين كورن هدي ان ورعد كول ما ميس كخرا مركا وان كخرايا وان كهددايا انسان ان كيلا وحال وحال العاجزين ما هي القف ان لخيرو اما قف لديلاي وي فودات لكن قف ان لقنعيو وي ادقتا هداد ما انت قنعين ويد وقتي سي بري isu soo noqda shaah wada caba sheekaysta bari waa soo dhic doona laakin qofka diila dilo goor ma qofka dad disho midna waxa mid wax fiican inuu qaato laakin kula fahmi way warkan wixii fiicnaa ma qaadanay aan dilnaa tir waa dish wixii fiicnaa aad u waday ma ka dhaadhicis
أصلاً فاهمين لو أنت مرك عضو مين أضغف كيس كدي شادربتي مسين أضو حفهم زي شادربت هدي هدف قوي ين أضو حفهم سيسو إن اللي بديله حلقو ما فهمه إيه حلقو فهمه إن فرصة الله يسسيه لق نقاشه لو وضع هالله مرك أمد دينه دجنان شاسي أبا أنت هاي حلقو باق دجنان شو حماس صدنا أو دور شو إنك قبل الله أي سعدنا هرت ما ويس كده ما نايم قندا لي هذا قندا دور شو إنك مرك وحقان عفو برست مول على سسينا وقندا ويجبه لكن هل اسكو سيمارت بالقناه انت جبايس انت قنادو كان جبايس وخوغه فرصه لا يسيو ددكو ها اسلو اوغادون waxا اي كا ودا حدلايان وا ودنكودي هورت waxا لي لبا دخل اسكو هايستا ما حد يسوتين لما دحو ما حد waxا اي كا حدلايان دخله ويس لا دشين معنا هدينا اسل دالاني دخل اسكو ماينا قبسدين هدونا ودنكو ماركاي نغه دحاينين اسكو ماينا قبسنين ودنك ماركاي نان ودنك اسكو قبسناينو او كان سانو دحاي كان سانو يي هلكاسو كا ودا كان ساس انسان لا يراه waxا كينيسا isla joogitaanka isla hanshaha wadanka bas waxa xunun marka uqdada oo dadka muslimka ah laana qof muslima uqdada ku jirta waxa way xun tahay saas daraadeed islaam keenu dareenka dadka iyo wuxuu ilaahay ku abuurey dadka uma diide laakiin uu nidaamiyaa